علنكه ان وانين بابليك سيرفيس كسو شقي ميدل لواد وانين سو بي جوب كرييشن معايا لي غنعسجيز دادبان ودلان يرا كوتيرسن اوريدي ذاتس ان اتشيفمنت هدي اتو غلن وحن رجينينا ان وشق ابور بدن وهاجاجين marka insha Allah ta'ala macallin waan garab taaganahay macallinka la soo dhisa dadkan waxaan leeyahay meel hoo u baahan hadal waxba kama tar ina halkan buuxsan macallinkan aad u codeyn weeysan ceeb bay idin ku tahay marka waxaan leeyahay ismoojiyo macallinka waxaan leeyahay macallin shakhsi aad wax siisid horumar ku gaareysta maalinta aad imidna kaligaa wax walaalaya waxaad qaban kartaa wax aad qabanaysid oo garra aanfacaayo murulo aanfacaayo dugoodi aanfacaayo Soomaali ee adoon ee muslim ee galba aan fiic doonaad qaban kartaa jirta meesha laga soo doorto iskuuladeeda dhis madrasooyinkeeda dhis wadooyinkeeda hagaaji korontaha laga helo biyaha laga helo waxa ay ku noqon doonto in shan sano lagu soo doorto dadkii ee gabdhihii dhalay in biya cabaan ay weeyaan ceeb ay ku noqon doonta nin hadda la aaminsiyaha tahay magacaad leedahay Mr. Bardada lagu dhahaa laakiin shan sano kadib meesha laga soo doortay haddii bii laga waayo koronto laga waayo wada loo maro la waayo macallin waad ceebaysan doontaa anagana mas'uuliyadna saaran waxay tahay insha Allah inaan ku codeyno aan ku soo gelino kursigaaga si qurux badan iyo xafiis qurux badan aan ku siino anaga adigu leedahay aadna waxaan kugu leenahay gabdhaha naga rafaadsan hooyoyinka naga daawada la isbitaalada burbursan iskuulada macallin la'aanta ay ka jirto bii la'aanto intaas haddaad wax ka qabatid taariikhda ku xus doonto mar hore macallin soo dhawow talkaa ku soo dhawow wax yar oo jeebka inuu ku jiro ku soo dhawow waa wax yar oo ID oo qiimo lehen waa sanduuqa yar oo baa lagu ridaa wax weyn ma culays lagu ma anaga walaalayaan waxaan u baahanahay inaan isii imaano technical committee oo joint aan sameysano aan analysis waxaan dhan ku sameyno aan ka baaran degno ka tashano aan dhahna intay danta ku jirtaa then wadajir aan dhahna meeshan of course kaligaan minihin steering committee oo dugoodiya jirto inaan qayb weyn ka qaadano qayb libi wax ka qaadano joint committee aan sameysano nawaarba mid kale chairmanka professional Jibreel oo hadda dugoodiyana aniga waay jagadaasna aniga roo u baahanahay inay aan saxisan anigana aan ku dadaala sidii tolka isku keen lahaa oo midma im hadan guud ah ya liita ya intee dibaato ka jirtaa maxaan la qaban karnaa taasna diyaaran waahay anytime inaan isku wala xisaabtano wax la qabano aan markaan aan tusno maarata tusmo cusub waji cusub wada socod cusub midnimo cusub iyo tolkiyo la isku wada tan guud itii hoosaba aan la wala qabana taas aan ka doonayaa anaga reer Nairobi ma nihin mundara aan ka imaadne meesha laakiin arday baan ku nahay shirarley baan ku nahay duruf baan keentay oo daawadeynay oo kula soconay telefoonka kala soconay badana waan aragnay Jibraa'il dhinacaas u batay anagana waajib ku cadnu noqday to Jibraa'il meesha isku raaci inaan kulligeen aan ku wada bir marka halkii hashi oo Mandera irmaan ku ahayd kaligeed oo Jibraa'il adiga kaliga ay ku ogolaatay ilmeena aan oo wal u yinaahay marka heesas u hagaajin la sidoo wada qaybin lahayd adaa ay qaan waa waxa la yiraahdaa ingiriiska waxa kuma maah with great power comes great responsibility we have trust in you insha Allah soo dhawow waxaan waa ilmahaadi waa walaalaha barkood waa facaad barkood awood u tahay ma sha Allah kariim maxamed ama maxamuud ma wajirin xaqqa team meja iyo team maalimu ma lagu tagay dad isku xumaadina ma jirin habeenkiina qof u jeqarsana maalintina meel kale joogorto waa laga fiican yahay anaad waxa meesha uu istaagay qofkii mooda inaa yani qof aan mujiga tusay qof kalena aan ma taqaanaa aan beer sheegay meesha rabaa inuu taa ka arkeena aan leeyahay markuu go horeysa waa noo darraad waa noo shali waa noo barka waa noo darraad waa noo shali waa noo barka waa noo darraad 207 ayuu nin walaalkeena noo soo galay khayr Allah siiya walaalkeenaas ahaay waa nala dhashay xilligiisi waa soo qaatay
si fiican oo dib lahayn ayuu Ilaahay ugu dhameeyay. Waa noo shalay nin kale oo walaalkeen ah oo haddaba ku jiro ayaas Ilaahay noo soo geliyay, asagana si fiican oo aad loogu farxo maadaama uu walaalkeen yahay. Asu ayuu xilka ku dhameysanayaa, waana ku dhameystay insha allahu tacaala. waa noo haddaan macalinka khayr allah siiya oon soo qaadnay macalin faarax, macalin maxamed faarax bardad ayaa insha allahu tacaala dad ilaahay xaggiis laga hela ayaan annaga soo qaadnay, asagaana insha allahu tacaala nu soo geli doona. Maxaa yeelay ani saddex habeen ayaan rabdiinta saxday, waa joogi dadkii waxaan ku jiray balanta ku jiriyaan ahay. Markii ugu dambeystay inuu xasuusta maaqaana gaaligu waan isa soo raacnay, laakiin isalka rasiida aan isa soo raacnay. Markii ugu dambeystay oon soo baxay saddex habeen markii la jiifay oo carajiib lahay labada ciidood ay saddex habeen jiiftay, markii ugu dambeysay odayaalka Nairobi ka imaadeen ay ballanta qaadayeen, waa joogna anaga saanaan u joogay ballanti waaweyn. Ani marka barka mid ugu malayn mayn kolley, laakiin waa damac sida la sheegay wax dhibo jira ma lahay inuu tartan dhaca mamay malaynayn aniga macal adiga anda boosaatahe beeshaan bal iska istaagan qaybay. Maxaa yeelay ballanta ayaa sida aheed, owfo bilahdi ina alahda kana mas-uula kasan qaybay ani, laakiin damac waa iska jira, haddii lala yaab malaha wax dhibo jira malaha, damac waa iska jira. Macalimow, markaan xagga macalinka usoo gala khayr allah sii waa soo gelayaa insha allahu tacaala. Waxaa jira dad fara badan oon anigan ka mid ahay oo meeshaan fadhiya, dad fara badan meeshaan ka mid ah anaga meeshaan fadhiya, cid u yeeratina iisan jirin, laakiin ay meesha keentay duruuf jirta awgeed. Duruuftaas maxay tahay? Macalinka waa soo galay dad yaroo saddex iyo afar ama laba qof kelix aas la tashaday, adigaba dabar iyo koorba kuguma xirin. Waa sida hadda jirto meeshii, hadda direct u taallo, sida hadda u taallo meesha u taallo waay. Taas ay dhacday. Hadday taas dhacdo dheeb malaha, waa shan sare ee loo biriyay u egtahe, haddana waa un kaa daraysanayna wax dhibo jira malaha. Haddaas kii fiicnay, laakiin Ilaahay kaa dhiga cunuga yar qadarina madaxa u salaaxa Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Dadka iska muweynaysiin jirin inaad sunnadiisii ku toostid ayaa laga rabaa. Midka yar aad madaxa u salaaxdid, kan weyn aas u naxariisadid, kan yar aad la socotid, duqda waayeelka aad la socotid, heedha ninka ma waashi maxaad aqalaqal u wareegana la dhahaa oo meel kasta aas dadka maaragta uxaysid. Markaan saas le wax baa iga keensiina oo waxyaala ayaan hadda dareensana dhulka ka jira, taasna ma fiicna. Haddii ay saas dhici doonto haddaan taan maxaa yeelay beddelka dhowti lagu xamal lahay. Hadda inaas iska haddii kale soo maaha arrinta hadda ugu weyn waxaa waaye insha allahu tacaala war soo saas maaha. Gubaawood ayaa la soo kaxay oo qof laiska soo qaaday oo la dhahay ninkan tosha qof kale ma jira. Anu waxaan ku dhahay kuendeene reer gubaan waa soo fiijiyaan oola ebisenta oo mandela nood macalinka waa soo qaatay ninka oola ka wareegtana waa dhaca. Maxaa kaloo noo dhimin macalinka waa soo galeen macalinka aan soo gelina ama kana wax qabiil la dhaawa ku shaqeeyeyna ma jirta. Ana walaalkay waa bashiir waa adeerkay, laakiin maxamed i maxmuud ay dhibi bedelkii maxamed i maxmuud aan maqleen ana koo baalaanaa dhaanta aan baana bikoos maxamed i maxmuud noo facan beri anaa rabo kursi yaa u shiiqada ma maxmuud ibraahim bes kuraa iridanale maya. Laakiin mitaan waxay la taaratay oo inu tusay wax maxamed i maxmuud lehen dhalinyarta maxamed ibraahim, dhalinyarta maxamuud ibraahim waa iskuulayn ana kale odayaasi yar oo bashiir kaateelsiga haysata laakiin tol macaan oo maxamedi maxamuud eh araamo fadhiistay si sharaf eh si nidaam eh ay kursiga ugu soo wareejeen, aad ay u mahadsan yihiin, aad ay u mahadsan. Kursiga horta ballanta waa shay qaali ah, kursiga ninku waa tal lahayn lahay laba nin mahayn lahayn kursigii safarta Bashiir aan noohay, safartan 2022 talku waxaa tahay macalin bardad aan noohay. Marka safartan ninka kursiga lagu ogyahay waa aniga, ninka talka soo qaaday waa aniga. Mid aan in sheega wax badan insha allah biidnillahi alkariim kursigan haddii soo galo waa bedeli doonaa, waxyaala badan waa bedeli doonaa. Dadkan afar ama shan qof ama meel iska xirnayin oo mbiga koon la galayin waxaas ma jiri doonaan. Ballan inga qaaday ani sidayda horta gaari ma jecli, hataa mandhara markiin joogo lugaan iskiga socdaa dadkay garna ani sodon ni sadex sanaan macalimin ahay oon TSC u shaqaynay. Marka talow
وهذا غير يسين أنا هرت دي كرسي كان يسين إن شاء الله وأنا هلي دونا ولي جاي واحد كوف فكرني مو هينورت واحد نيجي تاني كشتري جاي موارد وده أسف أنا أنا مندرة كم سو غوراي مندرة كم سو غوراي مندرة تكوين يوم بعدين أنا إذا هنقول كل مندرة يتكين جين مين مسي تكوين موت يا لافينتون أما كلي لشوا مين تكوين تموت يا مندرة I will never leave Mandera. Mete kara, Rama wakashagi, Ramudim to wakashagi, mambo ya matatu operators, bigi bigi. Nilimambia hawa, inshallah bina al-karim hati sogara, insurance lukumadibai, insurance wa shakdeit. Inshallah, mete kara, gabda hana ita Ramudim ti yabuchi iyo kalicha meran jogan, o dufush, دفول كتلنا إين قال هاي وحن قادنا إين تاسيتا قاري أنا وقدا فروم سي دي اف طبعاً متسبيش عمل أنا بابورلي أنا بابورلي أنا طبعاً متسبيش أو كنا شرنا وشبا دفول هذا قال هذا حق عتنا تاسفاي ده ونقولي مفهوم إيزين مردم بأو إنسان إنسان بيجريس ميتي كلا أنا مع السكول أنا ندولتو شغلنا يا صدقني صدق حسنا لعكت سي دي اف واسكرت و 2.5 كيف بس كده قصنا لاك حوجد هنا ما قت كاونتي جوفرمنت مفهمي كاونتي جوفرمنت لاك تلجرت ما ملي كرتي تي الله وابدنت لكني انا وحان بلني غدا هدي مندرا نورث ام بي ان حق مندرا نورث كاونتي جوفرمنت يلي انت ني كان وابلن عندك نمبر 2 لاك بدنا مش انت نيروبي Nairobi Hafiz, they are national projects. Shagara badan ee shoyo shagareen badan ee lacag badan ma shantash aniga nin dawlad system ka garnaane system ka dawladda from A to Z min elewa haqaydana si loo qaatan wa garna wiiga haqayd lama qaadan faamaysin akini guriga sidii geysin guriga sidii geysin haq manra noos lama qaadanay balana ay sheegay waan bitas mid kara kursigan raqiis lagu ma helin مي قريب الشام بقوله قفا كرسي كان نفويس 2013 شام بقوله قف وعنين بلنغارا دات كي أغوما إلمي أغوما أو ولي 2013 كو قدر راي واح فيس أول ويدينا أم واح كلا لولي ماذا بلها دات كي أغوما حرما قد نتين فاميسين تاسي تهورتو وا بلنا نين قادا ميت كولوجر تو حاوا تولو أنا محمدي لهاي كرسي كان دغودي ويل بدرات داري جبرائيل ويل بدرات داري شان سنه نكي تاغا حتى شان سنه نكي مروا حتى وا من ان قباني واخ لو علنا مرا ولالك بشير هدا 10 سنه سياري شان سنه وا داي وسايم بي نو هاي شان سنه وا سوغر 10 سنه سقات 10 سنه مديرا وا دي ريسين شان سنه هور وحان دورن لوير شان دمبا وحان دورن ميلتري military waxa lagu hayaa bal waxaan aanay meel la military barracks war lawyer war acteen military war acteen maal school tijaabal bal baan ku hor dooro maalin wa hooyo maalin wa hooyo maalin wa hooyo wa hadiyaysiin hooyo wax ma halays si ilma loo hanayne wa garani waxaan inga codsana shatan sana maal school ku jarabe isbadal ka saraktiin wa ma santiin ana farxaday dad la soo ku hor maanta ana sana hartay in bi ku eh wa ba soo galay sana سارة ام بي كوايب انيغا وها ارتا امر لي كوبا دريني انا كتاب كيتان جاب كوتا كتاب مريسين كتاب كل كو دارين لهاي جاب كيتان كوتا فاميسي بركه تلا وسادا والا وما سنتين تول جراتين غراواتين تول كويل كو كرسي وهاين لهاي محمد محمود ها ميد كو وهاين لهاي كي سفرت وهاين لهاي اوكي ومعلم برتت ثانك يو فيري ماتش